maamulka dawladda hoose ee degmada sheekh bahda wasaaradda waxbarashada ururka horumarinta waxbarashada ee degmada sheekh ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay xarun library cusub oo laga hirgelinayo degmada sheekh waxaana dhagax dhigaasi goob joog ka ahaa dhammaan maamulka degmada sheekh bahda wasaaradda waxbarashada waxaana halkaas ugu horeyn hadal ka soo jeediyay guddoomiyaha ururka horumarinta waxbarashada ee degmada sheekh injineer ismaaciil cali bulaale oo ka warbixiyey ujeedka daafurka laybrerigan cusub ee laga hirgelinayo degmada sheekh halkan waxaan joognaa saaka buqacaddii ay u astaysay dawladda hoose degmada sheekh laga dhiso public library publicaas librarygaas oo ayaanaasa degmada sheekh waa hawl muddo soo socotay ilaa iminka state dibadda misaan wadnay waa hawl iska kaashadeen dhalinyarta degmadu iyo qurbi joogeedu waxaanu kaloo aan diyaarinaya kun ka badan ilaa 6,000 oo buug oo yaala degmada yaala buugtaasoo muddo dayacna aan u qorsheynay inaan u helno meel public ah public library ah oo furan oon open ah oo degmadu ay leedahay oo aan cid gaari lahayn kakaasaan dhex dhiganaa insha allahu tacaala xogayaha dawladda hoose cali axmed xaaji cabdulaahi guddoomiyaha waxbarashada ee degmada sheekh maxamed ibraahim xaaji cabdulaahi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabaddaasi ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey dhismaha librarigan cusub ee laga hirgelinayo degmada sheekh islamarkaana ku bogaadiyey dhallinyarada ka qayb qaadatay in la hirgeliyo dhismahani public ahaa dadku lahayd way jiraan librarygan isku leeyihiin laakiin librarygan ka duwan yahay librarygada librarygan waa librari cid kastaaba ay soo geli karto waayo kuwa hore iskuulada isku kulin baa lahaa laakiin librarygan waa librari ay ka faa'iidaysan karaan dadka magaalada jooga oo dhan aada iyo aad unasoo wadaa dhallinyarada iska qaatay muddo badan bay soo wadeen fikir wanaagsan bay keeneen horumar ay markaa ku tallaabsadeen inay muddada ay soo wadeen waa ka maanta muuqda weliba aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqnaa ismaaciil xabeeb oo arrinkaa culays boon saaray in badanna nagala tirsaday in badanna wax naga weydiiyey iyagii dhallinyarada kale la shaqaysayba aad iyo baan ugu mahadnaqnaa waxaan ka codsanaynaa qurbajoogta iyo cid kasta oo danaynaysa librarygan inay ka qayb qaataan insaan inay gacanta ku soo siiyaan inamada dhallinyarta waxtar iyo waxooba dankaas dhallinyarada fikir kaa keenay alla jishaahi ka siiyo waa isi garab taagaynaa waa la shaqaynaynaa hiil iyo hooba isla garab taagaynaa inamadan aad baan u hambalyeynaynaa inoo sameynaya laybrariga sababta waxa laa sheekh waa hoyga waxbarashada haddana may lahayn laybrari international dadka ka dhexeeya laybrariga lagu sameynaya maanta laga sameynayo dowladda hoose ee cid walba ka qayb galayso runtii aad baanu usoo dhoweynaynaa aadna waan ugu bogaadinaynaa inamadan noo sameynaya ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka degmada sheekh cabdi carkan xaaji abukur uu halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ku bogaadiyey dhallinyarada ka qayb qaadatay in la hirgeliyo dhismaha laybrarigan cusub isla markaana sheegay inay wax weyn ka tari doonto wax akhriska iyo waxbarashada degmada sheekh ururka dhallinyarada hawshaa shaqan qaaday ismaaciil xabiibuuna badan wuxuu yahay aad baanu hambalyeynaynaa intii ka qayb qaadatay ee gacan ka geysatay maxabadiya waan leenahay waxaanu ku boorinaynaa daafurda joogta weliba degmada inay iyagula kaalintooda ay ka qayb qaataan waa librarian wax badan ka tiri doona degmada oo xagga aqoonta kordhin doona ciddii ka qayb qaadanashana waxaanu leenahay haddii lay dhahdo gacantiina waa idi furan tahay waxaanu ku boorinaynaa weliba wafaysl aadan ismaaciil telefishinka qaranka somaliland degmada sheekh